shirkii madaxda dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ee loo balansanaa maanta in uu furmo ayaa waxa uu furmay ayadoo ay kala maqan yihiin madaxda maamul goboleedyadu madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ra'iisul wasaaraha dawladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble madaxweynaha maamulka Galmudug Isaac Axmed Cabdi Kaariye Qorqoor madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagreen iyo madaxweynaha Hirshabeelle iyo waliba gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay shirka oo maanta ka furmaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya gaar ahaan teendada xalana ku taala ee Afisyooni shirkan ayaa wali waxaan ka soo qayb galin madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani wararka ayaa waxa ay sheegayaan in ajadaha shirka aysan wali ku qancin madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa hore waxa uu baaqay shirkan in uu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaana saaka subaxnimadii hore uu soo xaadiray xarunta loogu talagalay shirka inuu ka dhaco ciidamada midowga Afrika ee AMISOM oo ballan qaaday in ay sugayaan amniga xarunta shirka uu ka dhacayo isla markaana aysan u ogolaa doonin in dhinacyada shirka ka qayb galiya wax ciidan ay la soo galaan goobta ayaa taas waxa beeniyay madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya oo teknika aad u fara badan iyo baabuurta gaashaaman iyo ciidamada koofiya casta loo yaqaan la soo galay goobta uu shirku ka furmay maanta madaxweynaha dawladda Soomaaliya ayaa markii uu soo galay xarunta waxa la arkayay ciidamada oo hareerihiisa socda waliba noocyadooda kala duwan waliba gaadiidka culus ay halkaasii marayaan shirkan ayaa dhowr mar oo hore waxa uu baaqday sabab la xiriira dhinaca amniga iyo waliba ajandayaasha laga shirayo iyo goobta uu ka dhacayo waxana wali muuqata in caqabadaha qayb ka mid ah wali ay taagan yihiin maadaama madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo garabkiisa maamul goboleedyada taageersan hadda uu shirku u furmay halka madaxdii hore ay wali ka maqan yihiin ee hore u diidanaa shirkaasi inuu ka dhaco madaxtooyada dalka Soomaaliya ee kala ah Jubbaland iyo waliba Puntland madaxweynaha Saciid Cabdullaahi Dani oo warbaahinta la hadlay goor sii horeysay ayaa sheegay in xaaladda amniga darteed aysan uga qayb geli karin goobaha uu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doonayo in shirka lagu qabto balse hadda ayay waxay u muuqataa maadaama madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu soo qasbay inuu yimaado xarunta xalaneed in ay shirkaasi aysan jirin sababo kale oo ay uga baaqan karaan balse la gey doono xaruntaasi sida lagu helayo xogaha gaarka ah ee laga helayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maamuladan ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda ay ku biiraan shirka waxaana dhinacyada ay la doonayaa in go'aan rasmi ah ay ka gaaraan arrimaha doorashooyinka warqad ka soo baxday dhinaca dawladda Mareykanka habeenkii xalay ayaa lagu sheegay in aysan magaalada Muqdisho ka tegi karin maamul goboleedyadu ilaa iyo inta heshiis laga gaarayo arrimaha doorashooyinka ee dalka Soomaaliya